iyadoo ay maanta ku beegnayd maalintii labaad ee xisbiga kulmiye ay isugu soo baxaan ololaha doorashada madaxtooyada ee fudud ay nagu soo haysa ayaa taageerayaasha xisbiga kulmiye waxa ay maanta isugu soo baxeen degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa, gaar ahaan garoonka Xawaadle ee 26 June. Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga kulmiye ayaa dadweynaha isugu yimid fagaaraha garoonka Xawaadle, khudbad ugu jeediyey. Taageerayaasha isugu soo baxay garoonka Xawaadle ee xisbiga kulmiye u dabaaldegay ayaa sitay calanka gaarka u ah xisbiga kulmiye, waxaana ay ku dhawaaqeen erayo ay ku taageerayaan xisbigaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga kulmiye iyo xildhibaano golaha deegaanka ka mid ah ayaa halkaasi kala hadlay dadweynaha isugu soo baxay garoonka Xawaadle, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: "Xamar cidda looga mutaaladayo, xamar cidda looga xafladaynayo, mucaad baynu siinaynaa. Waxa weeye codkeenu Muuse Biixe Cabdi. Codkeenu waayo. Waxaynu isku ognahay inaynaan inagu rabshad samaynin, laakiinse codka umaynu ku hubsanno codka. Soo saa iskuma ogin. Soo ballan Ilaahay noomaaha. Waxa weeye codka iyo 13 bisha la kala baxayaa. Baaga dambaysa walaalayaan waxaynu kula dardaarmayaa in aad ilaalisaan anshaxa iyo edabta, inaynu kaararka jataan meelo weyn baa inagu soo socota. Waa 13 xisbiga kulmiye ha guuleysto. Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee dumar iyo dhallinyaro ee waqtigooda u soo horay xafladda talmaanta aynu halkan ku qabanayno, aynu ku taageerayno xisbiga kulmiye, gaar ahaan musharaxa madaxweynaha mustaqbalka mudane Muuse Biixe Cabdi, inaydaan dayacin, waayo waxa weeyaan waxa codka lagu kala helaya waa kaarka. Waxaa kaloon idin faraynaa inaynu ilaalino dhaqanka wanaagsan, sida aynu ka warhayno dhaqanku waxa weeyaan waxa uu qofku itaalka iyo quruxda iyo qiimaha uu ku leeyahay, inaynaan caytamin, inaynu ilaalino. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa arrinta aynu maanta halkaa u taagannahay, Ilaahay inuu inagu guuleeyo. Iyada xisbiga kulmiye ha guuleystaan, idinkuna guuleysta walaalayaal. Ugu hore waxaan u mahadcelinayaa taageerayaasha xisbiga kulmiye degmada 26 June ee sida quruxda badan la uga soo qayb galay barnaamijkii siyaasiga ahaa iyo taageerada xisbiga kulmiye ee ay ku muujinayaan fagaaraha inay joogno. Waxaynu diyaar u nahay inaynu hiil iyo hooba laag istaagno munashaxiinta xisbiga kulmiye. Kulmiye ha guuleystayo. Muuse waa mujaahidkii idin la dhintay. Muuse waa mujaahidkii ka inta ku jiray. Waa nin aynu laba sibaynaa jira. Allahu akbar. Kulmiye ha guuleysto. Maxamed Xuseen, Jaamac Star TV, magaalada Hargeysa.